بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قد همبا خيرت كلا دوان ادب عن وده توسك نوقد دوان يسهي ملكستا يقوب كستو كسوكتي بوحن الدلان هاي كلام برواقية دو كنا سلوا دا وركي تلفشن كعالمي غرويل وحيلي كان ستو سيدي كي من دون استودي سمقالة دار جيسا وركنا واحد دلس عوسين دونا اني قوا فيصل محمد آدم فيفا. مامولك دولد كونفور قلبات سوماليا ايا كلنا يقود ديار غروبيان ka qayb galka shirka higsiga cusub oo la filayo inuu ka qalsoomo magaalada Baydhabo ku qabtay isla magaaladaasi. Wariyaha Xuseen Nuur Geesay ayaa warbixinta warka inooga soo diray Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meel gaar waa dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadahan ugu soo aadan inuu ka furmo shirka higsiga cusub. Hase ahaatee waxaa maanta kulan ballaaran isugu yimid golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana shirkaasi waa mid jawigiisu si weyn looga hadlayay arrimo ku aadan sidii markaasi ay higsiga cusub ee lagu wado saacadahan ugu soo aadan uga furmi lahaa magaalada Tambaydhowa oo xilligan ah xarunku meel gaar ahi. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada ayaa si diiran u soo dhaweeyay xubno ka socda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo iyagu ka qayb galaya shirka higsiga cusub ee haatan lagu wado inuu ka furmo magaalada Tambaydhowa. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciinto oo isaga horkacayay xubnaha ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar uu arrintaasi ka hadlayay ayaa Cabdiraxmaan Ciinto waxa uu tilmaamay ayuu ka dhici doonaa. Waa markii ugu horreysa markaa sanadkaas soo dhaaf u dhan waxay iska hedoon warar iyo sheeko iyo warqado iyo shirar aan martay meel. Laakiin sanadkan sidii madaxweynaha federaalka uu ku dhawaaqay markaan Copenhagen joognay wuxuu yiri sidii hore sanadkii hore ku soconayso sanadkan waa inuu ahaada sanadkii wax la fulin lahaa waxna ka nafcin lahaa arrimaha miyudeelka. Marka guddiga la sameeyey ra-iisul wasaaraha oo 7 wasiir ay ka mid yihiin waxaa la yidhaahdaa New Deal Committee ACU ay u tahay Secretariat. Guddigaasi ayaa maalin walba almost maalin walba sharaf, hadda shalay Jimcaha xataa waa shirayna xafiiska iyo ku shirayna oo guddigaasoo maaragtay si fiican u holgalaya u shaqeynaya ajnabiga international community ka keenaya waxyaabaha ay Soomaalidu ay xaq u lahayd Baydhabo waa ka mid iyo saddexda gobol dhan gudaha. Marka kulley marku tago madaxweynaha madaxweyneynu marka shirka tago ayuu warbixin ka keeni doonaa haddii alla idmo. Laakiin wixii warar iyo sheeka iyo wax alla wax su-aalo qabtaan waa waribaan isugu dambeyna insha allah isaan dambe information kale oo documenti kale oon qaybinno waa wadna oon idin dhaafi doona ood akhrisan doontaan wax alla wixii su-aalana iyo maratay macluumaada u baahan tihiin kolley maalin iyo labo maalmood idima kaafinayso. Laakiin waa joogna waddanka mana noqonayso markii ugu dambeysay oon Baydhabo nimaado. Ani gobolkaana ka dhashay gobolkaana ka imid reer Diisoora nahay hadda walaashay la hadlay oo Baydhabo joogta iyo ilmaheeda marka intaa kadib ayaa halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Waas Xasan Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweynaha ka uu sheegay inay si diiran lagu lafagurayay ama loogu soo dhaweyn lahaa xubnaha ka qayb galaya shirka saacadahan ugu soo aadan ka furmaya magaalada Tambaydhowa. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee guddoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Soomaaliya wuxuu ahaa ajendaha maanta laga wada hadlayay ansixinta xeerosaadka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay la kulmeen
وفدي هير عالمي أو كسر عدي دولة كوبلية ديا دالكا يعني دولة فدرالكا كاسوي وجود ده إيه ما دين ما أنت أي كهاي إن مجال ده في دمو برد ولا حد الله يدمو شنو يتمنك بيشة سد حال الله بدكوني شنو يتمنك الله بكرة دانا شو ويني هي إن أهم هاد نيو ديل خلوجا هاد لا يي أي تهاي مرك أقوه الرئيسي أو أقوه قبتها حرمتو كميل جاركا دولة كوبلية تكونفر كده سوماليا مجال ده في دمو شركات سوكونا سعود دوانا على بعض المعلومات والسوس أو تهدي إلى هيد مو وحنا لغو كروفين دوانا جودهان سيدي عريمها نيو دي كدولة دو كونفورتبل بين سوماليا كالمتي أي كل هيد يكرس جديد أو يبوح إلى هيد يبوح يابيه كدولة قبل إلى هان أي حق قول هيد وحنا رجينا على بعض المعلومات والسوس أو تهين كل مرة أي جري دوانا مارين تبري دوانا أي إيمان دوانا وفدي كسعودا باشا عالم كا ودف بحياشا وأنا رجينا أنا مارنت سنين تعدي لهاي مهمة ثلاثة إنه سوق ما أنت ما هاي فرتان كشركة سولوين بيا هاي وسولوين وفودي هرك كلا دوانة هاي وزارة ده دولة فدرال كي دولة قبلة ده بقى كلا سعودي سيدا وزارة المالية ده دولة فدرال كا وزارة أريمه جودها دولة فدرال كا وزارة حولها جودة دولة فدرال كي يوم تكلوا أسرك السعودي دولة قبلة كا جبلان ستيت سوماليا marka brito ayu furmaya shirkasi officially hadda Allah iyo hasa yeeshay kulanka ayaa si diiran waxa la isku weeraray su'aalo dhowra inkastoo lagu wado saacadaha nagu soo aadan in ay magaalada Tambaydhowo soo gaaraan deeq bixiyasha caalamiga kuwa oo iyagu laf dhabar u ah shirka haatan ka furmaya magaalada Baydhowo ee Higsiga cusub waana markii ugu horeysay ee shir noocan oo kale ah lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhowo tan iyo markii la unkay dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xuseen Nurgeesey تلفشنك عالمي جاي رويال مقالة بيدبا مدحوينها دولة فدرال كدلك سوماليا مدني حسن شيخ محمود اياك لدريك قليه يديك كرسوركا سدو كسو رمي وريهنا محمد محمود وكسوغن مقالة مقدشو مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا مدني حسن شيخ محمود اياك لدريك قليه يديك كرسوركا كدب دكريتك صباح دعا فيس كيسا دكريتا دان وعوان كيدو وحاك لدريك قليه يديك كرسوركا oo soo baxday 12kii bishii 3aad 2015ka ayaa waxay u qoray sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobada 4aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka markuu arkay qodobka 143aad ee dastuurka kumeelgaarka markuu garowsaday baahida loo qabo in la dhiso golo adeeg garsoor oo waafaqsan qodobka 109aad ee dastuurka kumeelgaarka markuu arkay sharciga lambarkiisu yahay 82 ee soo baxay 8kii bishii 7aad ee 2014ka ee dhismaha golaha adeegga garsoorka markuu tixgeliyay cabashada joogtada ah ee dadweynaha ee ku aadan cadaalad darrada baahsan ee ka jirta golaha garsoorka markuu tixgeliyay danta guud ee cadaaladda madaxweynuhu wuxuu xeeriyay qodobka koowaad laga bilaabo taariikhda madaxweynuhu uu saxiixo xeerkan waxaa la kala diray golaha adeegga garsoorka ee dalka ee aan dhismihiisu waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeegga qodobka labaad xeerkan ma saameyn doono gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo iyagu xafiis ahaan uga mid noqonaya golaha adeegga garsoorka qodobka saddexaad xukuumadda iyo golaha shacabku waa inay si degdeg ah u soo dhameystiraan golaha adeegga garsoorka digreetadana waxaa ku saxiixan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud maxamed maxamuud royal tv muqdisho wasiirka warfaafinta Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay wasiirka xigeenka hore ee wasaaradda siyaasadda oo kale wasiirka xigeenka cusub ee dhawaan loo magacaabay wasaaradda warfaafinta wariyaha Cabdiraxmaan Maxamed Ciige ayaa warbixinta warkay noogu diyaariyay studiyaha magaalada Hargeysa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdullaahi Daahir Cukuse ayaa maanta xilka uu kala wareejiyay wasiirka xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka cusub ee dhawaan loo soo magacaabay munaasabad siheer siraah loo soo gaasimay oo ka dhacday hoolka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay labada wasiir ku xigeen ee midna xilka wareejinaya midna loo soo magacaabay waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidan oo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo bulshada u xilsaaran adeegyada wasaaradda warfaafinta la soo soo gali doono qaybta wacyigelinta maadaama shubka markaa xagga ay joogtay halkan ay isugu xashay ee doonto ugu weyn iyada qaadan doonta muddadii aan wasaaradda joogay runtii si wanaagsan baan usoo shaqaynay mas-uuliyadda wasaaradda wasiirku ku horeeyo wasiirku maadaama nin badan wasiir xigeen soo ahaa wuxuu garanayay wasiir xigeenku waxa uu yahay
وحنوم هذا علم يعني شغال غيت السيري أنا كمل هذا وصل كل هذا ذلك الله وحده وساعدني وفافينا يعني هو يرفع آبيا ومستعمل أحمد صنع يوصل لنا كشف علوي وتأتي من غير من جرا حي وهذا يعشق عمل كفر السيري هذا العلمي هذا يفعل gabagabadeena waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaali Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse isagoon xilkaasi u kala wareejiyay labadaasi wasiir laana oo warfaafin ka shaqeeya ay baan soo dhawayna khibradeeda iyo wanaagga ay u hayso iyo niyadda ay u hayso meeshana iyadana waxaanu leenahay hambalyo iyadoo shaqaalaha oo saabay ka bilowday way ku taabantay maalmo uu xafiiska fariisato way fariisatay Cabdiraxmaan Maxamed Ciige telefishinka caalamiga ah ee Royal magaalada Hargeysa Xubnaha kamid ee ganacsatada ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa cabasho balaadhan ka muujiyay hakadka ku yimi ashuuraha gaadiidka ku xaniban dekedda magaalada Boosaaso wariyaha Ahmed Musa Cali Ahmed Tokor ayaa warbixinta warkay nooga soo diray magaalada Boosaaso cabashadan ayaa ku aadan kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in laga qaban waayay lacagta ay ku canshuuri lahaayeen gaadiidka kaga jira dekedda Boosaaso maalmihii la soo dhaafay dekedda Boosaaso kama bixin wax gaadiida sida ay noo sheegeen hawlwadeenada dekedda Boosaaso iyo wasaaradda hawlaha guud taasoo la sheegay in ay ka dambeysay ismaandhaaf u dhaxeeya wasaaradda maaliyadda iyo hawlaha guud gaar ahaan nambariska cusub ee dhawaan la soo saaray iyo cidda canshuurta qaadaysa Faisal Abdulla Guuleed waxa uu ka mid yahay ganacsatada Puntland waxana uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ku aadan canshuur la'aanta gaadiidka kaga jirta dekedda Boosaaso waxaanu cabashada u soo gudbinaynaa aanan u dulqaadan karin madaxweynaha iyo dawladda iyo cid ay qusayso inay arrinka wax ka qabato mar labaad bay nagu soo noqotay waxaan rabnaa in arrinkaasi degdeg ah wax loo qabto canshuurti baan diyaar la nahay hadii kale waxay noqonaysaa inaanu la aadno meelaha canshuurta laga doonayo oo nala ka soo dhaweynayo dawladda Puntland markaa waxaan u gudbinaynaa inay ixtiraanto ganacsatadooda diyaarna u la canshuurta canshuurti anagoo bixinay ayay gawaaridii waxa naga jiraan dekedda ma garanayno sababta ay nooga jiraan canshuurtiina waa nala ka qaaday arrinka waxaan rabnaa marka si degdeg ah inuu madaxweynuhu wax uga qabto su'aalaha warbaahintu ka weydiisay ganacsada Faisal kuna aadan in ay booqdeen wasaaradaha hawshan ay qusayso ayaa waxa uu sheegay waxaan tagay laba xafiis wasaaradda hawlaha guud oo ku shaqale taarikada waxaan tagay dekedda oo aan ku arkay masuuliyadda qayb ka mid ah waxay dhahayaan laba wasiir laba wasaarood ayaa arrinkan isku haysta anaguna uma dul qaadan karno umana shaqala aan karno laba wasaaradood oo lacagti aan ku bariyeyno marka arintaas labada masuul iyo xafiisyada aanu soo marnay ayaa noo cadeeyay wuxuu lahaa ganacsatadu yey wadanka ka bixin oo meel kale la aadin canshuurte cashu madaxweynaha waxaan ka codsaya awal ayaa lagu eedeynayay ganacsatada reer Puntland inay dawlado kale iyo wadamo kale aadeen inta hadhay inaysan dalka bixin oo la soo dhaweeyo oo loo fududeeyo arrimahooda serviceka ee canshuurta ku bixinaya telefishinka caalamiga ee Royal oo xiriir la sameeyay masuuliyiinta wasaaradahan ayaa iyagu ka gaabsaday in ay ka hadlaan muranka u dhaxeeya habraaca canshuur qaadista nambariska cusub ee taarikada warar hoose ee telefishinka caalamiga ee Royal oo ka helay dhinaca madaxtooyada Puntland ee Garoowe ayaa sheegay in arintaas uu dhexgalay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee labada wasaaradood ee ku aadan qaadista canshuurta taarikada ee dhawaan la soo saaray Ahmed Muuse Cali Ahmed Joker telefishinka caalamiga ee Royal Boosaaso
محكمه قبل كاسول اي حكومه كلا ديوان كوريدي ضد لغو قبطي خمري صور بحين تورك اي نوغو هيوريه ان محمد شقالي او اعلى باي نوغو صور بحيا قبل كاسول gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday koox hore loogu soo qabtay khamri gaaraya 120 litir iyadoo maxkamaduna ay socotay maalmihii la soo dhaafay xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa ka hor akhriyay maxkamadda hortida dambiga eedaysanayaasha iyadoo la keenay marxaatiyaal dhageysi dheer kadib ayuu gudoomiyaha maxkamadda ku dhawaaqay xukunka 3 sano xarig ah iyo lacag dambiile Cabdirsaaq Baasha Cali ina saarad dalmar oo 7 tirada maxaad waxa ku qortay 3 sano oo xariga oo looga bilaabay maanta taariikhday 4.3 milyan iyo 4 milyan oo ganaax oo Soomaaliland haddii bixin waa loogu bedelayo xarig u dhigmo waxay kale oo ku xukuntay maxkamaddu gaariga waaraadka ay lagu siday 3 milyan oo ganaax isla markaana waxay digniin culus u jeedisay mulkiilaha gaarigaas waxa ay kale oo xukuntay maxkamaddu in la baabiyo dhammaan maandooriyaha maxkamadda loo keenay ee dhan 121 quraaradooda min halka la tiray iyo 18 caagidood ee yaryar waxa uu xukunkan waxaa loo cuskaday xukunkan qodobka 4 ee xeerka lambarkiisu yahay 121 ee soo baxay 2002 waxaana furan wuxuu xukunkan dhacay maanta oo taariikhdu tahay 14/3/2015 waxaana furan rafcan muddo sharciya taliyaha qaybta booliska gobolka iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sool ayaa goobta ka hadlay waxayna soo dhaweeyeen xukunka lagu riday u soo qabtay ama u dana jooga ama yani walaal ugu wada soo qabashada maanduuriyaha oo keenaya nabadgelyo darro oo keenaya dhaqan xumo oo diinta islaamka iyo bilcaalamnimada minna aanolaha aan wadno ee la dagaalanka mukhaadaraadka waxaanu si cad u weerari doonaa guryaha lagu soo dhowo waa markii labaad in miidiyaha ka sheego si cad baan u weerarayaa kala gaban mayno ilaahay wuxuuna kala siiya waxaan uga digayaa inay dadka keena khamriga ka waantoobaan annagoo wiikan ku jirna liistayntooda ama rejister garayntooda gacanta ku haynaa hadda wiika soo socda waxa laga yaabaa iyadoona khamri jirin inaanu toos u weerarno nigoonba cidda keenta ugu dambeyntii maxkamadda horteeda ayaa lagu daadiyey khamrigii iyadoo maalmihii la soo dhaafayna ay ciidamada booliiska qabqabanayeen khamri la doonayo in la soo galiyo magaalada Laascanood maxamed shaqalle royal tv Laascanood tartankii kubadda cagta ee mudooyinka ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay sidoo ku soo waramayo wariyaha Abshir Maxamed Nuur Mandela waxaa mudooyinkan magaalada Baydhabo ka socday tartan isboorti oo u dhaxeeyay 30 kooxood kuwaas oo ugu dambeyntii labadii kooxood ee ku guuleystay maanta la gudoonsiiyay abaalmarino munaasabadan labada kooxood ee ku guuleystay tartanka isboorti abaalmarino lagu gudoonsiiyay oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Bay Cabdi Aadan Hoso gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin gudoomiyaha isboortiga gobolka Bay Cabdiqaadir Shariif iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa kulanka ka hadlay kana sheekeyay ujeedada kulanka gudoomiyaha isboortiga gobolka Bay Cabdiqaadir Shariif Xirow ku koynayna ma taha koobkii 4 bilood oo socday oo lagu doonsiyay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kasta oo ah kaalinta koowaad oo raadi Baydhabo hayti iyo kaalinta labaad oo midna ma hayti abaalmarintaasna qaadaya arimo kale oo nigaal ka dhamaysadaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadana may ku wareejiyeen sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Bay Cabdi Aadan Hoso alxamdulillaah way barayay abaalada oo maanta qiimaha leh oo anaga ku soo qeybgalnay anaga wasiirkeen iyo barasaabka iyo dhalinyarada isboortiga iyo wariyayaasheeda waa arrin musaysa 4 bilood oo socday tartanka isboortiga oo magaalada Baydhabo gaaraa degmada Baydhabo waxaan u maleynayaa kooxii ayaatu waday qaarna way guulaysteen qaarna waxaa dhinacda muxaamalad guulaystay qaarna waxay soo galeen berlin qaarna waxay soo galeen suhuulka maanta abaalada waxaa loo sameynayaa sidii
abaalmarin waxaa jiraa maxaa ay dambudaan oo ay ku talagashay madaama ay afartii bilood ayada gacanta ku haysay isboortigii ka socday maxaa isbartiimada baydhaba ay ku maxaa ay wax ku gaamanaysa hawshaas waxay soo go'aamiyeen in xafladdan la dhaga ayaga iyo maamulka gobolkii maamulka degmadii wasaaradda isboortiga maddii una qoyanaysa dibsaayan ee ilan agmahad erigo oo sportiska hoolimo dhalinyarada maamulka ku dhigmahadeen daliilan ma aado daliilan mayna faday badilis daliilo tobol qisaas ahaata tobol dumyaasan ahaan xafladu una maranka orna ninka weeri waxay tahay nin koob la dhiin kooxdii guulaysatay nin koobkii la siin kooxda guulaysatay maxaan balinayee kooxda kaloo erka guulaysatay oo eedan dalaaleen insha allahu tacaala kooxda tankihigda maddii oo hooliye erkayada koobshan lasiyo sii la jaraan madhon bay la siin rogan madaxdana hubay kala doonto ilaahayden marka iyada mahadsantiin waqti kaloolu olbalan kalaan adinyaal ugu dambeynta ayaa waxaa kulanka soo gebagabeeyey wasiirka isboortiga maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo runtii tartanka bilowgiisii ilaa dhamaadkiisii oo maanta aan ku joogno xafladdiisii soo qaban qaabiyey waqti badan ku ficiyey waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxda gobolka iyo degmada iyo guud ahaan kooxihii tartanka qeyb galay iyo hay-adda fududaysay qabsoomidda tartanka iyo dhammaan wariyaasha telefishinada idaacadaha ka socda wada salaamayaa salaam kadib runtii warka intiisa badan gudoomiye degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyihii cayaaraha zoonka ayaa warka intiisa badan galay warkayga ma badno waxaan rabaa inuu ku soo koobo siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ku aadan arrimaha cayaaraha iyo dhalinyarada oo ay wasaaradiin wakiilka kaga tahay tartankan isboorti ee muddooyinkan ka socday magaalada baydhabo ayaa waxaa taageerayay guddiga dangudaag oo isagu ka howlgala magaalada baydhabo abshir maxamed nuur mandela royal t v baydhabo koobkii kubadda cagta loogu magacdaray isdhexgalka bulshada ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada ceerigabo isla markaana ay ka qaybgelayeen degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi sanaag ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey sidau warbixinta warka inoogu hayo waryaheenna xuseen cabdilaahi darwiish oo alaabay nooga soo warbixiyay gobolkaasi sanaag cayaaraha koobka nabadda iyo isdhexgalka degmooyinka gobolka sanaag oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceerigabo ayaa lagu soo gebagabeeyey halkaasi cayaarahan oo maalmihii ay soconayeen ka dhacay garoonka kubadda cagta daalay stadium ee magaalada ceerigabo ayna ka soo qayb galeen kooxaha ka kala socday degmooyinka ceerigabo laasqoray badhan dhahar ceelafweyn iyo maydh ayaa waxaa cayaartii ugu dambeysay finalka isugu soo hadhay labada kooxood ee ka kala socday degmooyinka ceerigabo iyo badhan halkaana guushii koobkana ay ku raacday kooxda u cayaaraysay degmada ceerigabo oo rigoore hal gool ah ku badisay waxaana kolkii cayaartani soo gebagabooday maanta halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha gobolka sanaag maxamed dhegayare isuduwaha nabadeynta gobollada bari ee gobolka sanaag xuseen karsey mas-uul ka socday heer qaran wasaaradda cayaaraha somalilan iyo taliyaha booliiska sanaag cabdirasaaq yuusuf casayr kuwaasoo dhammaantood halkaa uga mahad celiyey dhallinyaradii iyo taageerayaashoodii degmooyinka ee cayaarahan ay soo dhex marayeen mas-uuliinta wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha ciidanka ammaanka iyo cid kastoo gacan ka geysatay suurtagalnimada qabsoonida koobkan ee magaalada ceerigabo runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lixdii kooxood ee ka soo qayb galay koobka afartii kooxood ee isugu soo baxay semifinalka iyo ugu dambeynta labada kooxood ee ku ciyaaraya labada magaalo ee ceerigabo iyo badhan oo maanta ku kala hadaafay ayna ku guulaysatay koobkii kooxda magaalada ceerigabo magaalada ceerigabo aad baan ugu hambalyaynayaa ugu dambeyntiina maayarada degmooyinka ceerigabo iyo badhan ee koobkan ku tartamayey
يبرسب كقبل كسنة كأحمد عبد الفلاي وهل كان سكها ضيع وهذا لود يكمل ضحى سدى. قد كذب هذا الحين قال كوه اللي يا كوه كان لقاعدنا وحلاه حنبليه وانو يسول النهاي إذا نوى أنا ترى هذين حنبليه وانا النهاي وحلاه أكله ينا أن عادي يا روم هنغير شتي دقبو أكله يصير شرفت الحيد يصير قيمة الحيد هي رونا قر الحيد وحيارة يعدي كعك جيستي. يعني إذا ماذا أمن جا الحين كوين يسقس عري أو هو قامن يتريها قيبته أمبل يا عرقابة. تقول كويس مد تيجا دابا وتيك على توي مرضى إنه قول بدي يروان كي غادنا وش بركي أنا هاي السنة. دمان كسوقي بقلياشي كوحة كوحة أول ما هاد علية سجارة أو كراميسن وحنقول ما هاد علية كوحة تقول ماذا عرقابة أو كوب كي مانتا سشرف لو قاضي يو تقول ماذا اللباد oo iyaduna ciyaar wanaagina qaaday wax badan oo sharaf leh soo hoysay oo ah degmada baran waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu koobkaasi si guula uu ku dhamaado waxaan dhalinyarada reer Sanaag guud ahaanba aan aad iyo aad ugu baraarujinaya kana codsanaya koobka nabadda ee maanta idin bilaabmay ee idin xidhmay inaad isdhex gashaan oo tiim waliba uu degmada kalo kala tago kana soo ciyaaro dadkuna ay aad soo dhaagalaan. Wa Cabdullaahi Xuseen Darwish, telefishanka caalamiga ah ee Royal TV, Arigabo. Xubna kamid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka Wulwin ayaa fariin codsiye u dirsaday bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka, iyagoona ku codsaday inay soo caawiyaan isla markaana wax ku soo taraan madrasad dayac fara badan ee ka muuqdo oo ku taalay isla deegaanka Wulwin. Wariyaha Sakariye Maxamed ayaa warbixinta warka ay noo haya. macallimiinta iyo waalidiinta xaafada Dar es Salaam ayaa ka codsaday umada Islaamka inay u soo caawiyaan amal caamada ay sheegeen in wiilasha iyo abluhu ay hal qol ku wada dhigtaan ayagoona umada Islaamka u sheegay in shariicadeenu ay qabto bay dhaheen in hablaha iyo wiilasha la kala sooco balse duruuftii awgeed uu macallinkaasi uu sheegay in halka qol ay ugu dhigi jiray waalidiinta iyo macallinka madrasadani ayaa si buuxda umada Islaamka dhanbaal ugu diray inay soo kala soocaan ardayda hablaha iyo wiilasha isla markaasina ay qolal kale u soo dhisaan waxaanu aad aragtaan culimada hore tiri in wuxu qol qura yihiin qol qura wiilasha iyo gabdhahaana in teel kale duwo diinta islaamka ayna farasa in wiil iyo gabdhahan meel isku xanaa taa labadii aabo wada dhalay marka waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka muxsiniinta inay noo waxay nagu kordhin karaan ama laba qol ama saddex qol ama wixii ay nagu kordhin karaan baan uga baahanna dadka islaamka meel kasta ha jooga shanta qaaradood aamada masaajidka ku taala masaajidul cibaada waa waalidiintii ardadatan dhashay bay u badan yihiin xaafadatan salaama waxaa halkan aanu markaas aanu ku soo bandhigaynaa in ay jirto baahi malcaamada iyo dadka dhiganaya oo kala batay awgood baan halkan isugu nimi waxaanu jecelahay dadka muxsiniinta ah ee islaamka ah ee daafaha jooga dunida kuwa aragooya iyo maqalka ayagaba labada maqlaya waxaan ku codsanaynaa inay malcaamada tan oo baahi weyn qabta oo wiilasha iyo gabdhuhuba isdhex yaaliin in ay ka geystaan wixii khayraad ah waxaa ka hadlay culimadii hore ama odayaashii hore waxaa halkan taala madarso weyn oo qol kaliya ciyaal fara badan wax ku dhigtaan taasoo dumar waaweynna wax ku dhigtaan dumar dhalinyarana wax ku dhigtaan dhalinyaro ragina wax ku dhigato ciyaal yar oo ciyaal fara badan oo aad u yaryarina wax ku dhigtaan taasoo qol kaliya nagu noqotay walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ku codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa kuwa wacan ee aad iyo aad u jecel waxooda inay aakhira geystaan ama masaajidada caawiyaan ama malcaamadaha caawiyaan walaalaha iyaga caloosha furan waxaanu u sheegaynaa inay naga soo caawiyaan malcaamada oo aad iyo aad u dayacan aad iyo aadna caruurta iyo dumarka waxbaranaya iyo dhalinyarada ragga intuba isdhex yaali sawir ku haysaan ama dadka waalidiintu ka hadashay malcaamadan waa anigaan gacanta ku hayo maalinkii malcaamada gacanta ku hayaan ahay baahi badan iyo dhibaato badan baa jirta baahida badan waxaa ka mid ah inay gabdhihii iyo wiilasha isdhex fadhiyaan diinta islaamkuna ma ogola inay gabdhaha iyo wiilasha isdhex fadhiyaan taasi waa qodobka aad iyo aad duruufaana noo keentay inaan isdhex fadhiisino
diintu laakiin ma ogola. Arrinka labaad waxaa jirta dadku waa dad fara badan, waxaa inta badan qayb baa dowladda wax ku dhibata oo dhahanta iyo dabeysha iyo qoraxda ku dhibata. waxaa jirta in marka qorax soo baxdo ilaa iyo lixda subaxnimo sagaalka habeennimo in wax lagu dhigto oo dadka lakala gelgeliyo qayb mar la geliyo, taasina waxa weeye duruufti waa keentay. marka haddaan weynay meel aan dadkii isku mar wax ugu dhigno waxay noqotay inaan qaybba mar wax ugu dhigno oo gabdhihii mar soo gelino oo ku yara mar isdhex gelino oo dumarkii mar keenno oo dadkii waaweynaa mar keenno sida aan wax ugu dhigno ayay noqotay. marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan ka codsanaynaa inay waxay naga soo caawin karaan naga soo caawiyaan. haddii qol iyo laba iyo saddex waxay nagu diri karaan iyo deerkii suuli ma lihin, baraag ma lihin, waxaa loo baahan waxaas oo dhan. Riya Maxamed Ciise Sakariye Wadani, wararka telefishinka Royal Woodward. warbixinta warka ayaa guud ahaan boogu dambaysay warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka imanaya studiyisa magaalada Hargeysa. warkana waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Faisal Maxamed Aadan Fifa. tanita ku kulmayno warka xiga waa anigay guud ahaanba halwadanada barbaarta telefishinka igala qayb galay tabinta warkan oo guud ahaanta idinkaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Royal TV 24.